سفيركا صوماليا وفرية دالكا تكريغا يا كغيب غالي صومالي دا دالكا سيو مناسبة دا اي كوسو بان ديجين دقن كا اينا كسو غيب غالين صدن دال وركاسي وحي نوهايا وريهان محمد باشي خليف صومالي دا كنر ودن كا تركيغو وحي دبال دقوين كموجيين او اي سوغو هنباليين كالين تا اي كغالين بان ديج دقن او كدا اي ودن كا تركيغو اي كبالان صندو دال اي كغيب غالين Soomaalida ayaa halkaas ku soo bandhigtay dhaqanka Soomaalidu leedahay oo ay ka mid ahaayeen hiddaha iyo dhaqanka ciyaaraha Nabi Amaano iyo waliba geeraaro waxaan ku saabsanahay in waxa la soo bandhigay dhaqanka Soomaaliya sidoo kale waxa loo mahadcelinayaa dawladda Turkiga ee caawisay qaraxii 14 Oktoobar sidoo kale waxa hadiyad lagu doonsiiyay arday fara badan oo Soomaaliya Turkiga ku nool kuwaas oo caawiyay qaraxii dadkii waxyaalo ku soo gaartay kuwaas lagu daawanayay dhowr isbitaal aan kara ka mid ah marka waxa la siiyay 10 arday oo aad u culus ee dadkii caawinaya 10 shahaado qaali ah ila laba boqol ardayna waxaa loo diyaariyay shahaadooyin kala noocaas ah marka waxaa ka qayb qaatay isbitaalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Umuun Hastanese Ataturk Hastanese Dishkabi Hastanese Bolatli Hastanese iyo Gulhani Hastanese marka safaaradda Soomaaliya waxay go'aansatay ciddii ka qayb qaadatay wax u qabashada dadka dhaawaca inay hay'adana hadiyad ugu abaalmariso xaafaddu waa Kijoran magaaladuna waa Ankara dalkuna waa Turkiga programkan waxa soo abaabushay beledeyada ama dawladda hoose ee degmada Kijoran ee degmada ee gobolka magaalada Ankara ujeedkan wuxuu ahaa maalin loo asteey maalinka dhaqanka dalalka saaxiibada la ama ilaaqaad ka fiican la leh ama ardaydu ay ka joogto jaaliyadaha badan ay ka degan yihiin dalkan nasiib maanta waxa u yeeshay dalka Soomaaliya waxa ka qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Ankara iyo dalkan Turkiga oo ay horkacayaan saraakiisha sarsare ee safaaradda Soomaalida gaar ahaan safiirka safaaradda Soomaalida iyo anigoo ah safiir ku xigeenka safaaradda Soomaalida safiirka Soomaaliya ee waddanka Turkiga ambassador Jaamac Aydiid oo goobta ka hadlay ayaa waxa uga mahadceliyay ka soo qaybgalayaasha in si dhexgalku uu muujinayo kaalinta Soomaalidu ay dunida kaga jirto iyo in ajaanibta kale ee goobta ku sugnayd loo soo bandhigo barwaaqada iyo khayraadka dhex ceegaaga Soomaaliya. Odayaasha xildhibaanada haweenka iyo dhalinyarada iyo caruurta iyo hablaha caawa halka yimi aad iyo aad badan isalaamanaa aniga iyo wasiirka beeraha oo ila socda oo caawa isaguna martiin oo ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina waxaa weliba kaloo aan idinku bishaareynayaa inaan xan ku hayo jaaliyad nadiif ah oo xaafadda ay degan tahay ka muuqata oo aan ceeb lahayn oo daris fiican oo la jecel yahay inaad tihiin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waayeelkiina maqlayay mas-uuliyadiina dadkaadla nooshiina la darsiina ixtiraam oo si fiican ula shaqeeya